madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa shir ducoodii la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda Estonia iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Ireland iyagoo ka wada hadlay yegleelidda iskaashi ee ku dhisan dan wanaag iyo wax wada qabsi jamhuuriyadda Estonia waxay ku guuleysatay inay sanadka cusub ku biirto xubnaha aan joogtada ahay ee golaha amaanka taasoo ay Soomaaliya uga baahan tahay taageero diblomaasiyadeed iyo mid horumarineed halka jamhuuriyadda Ireland ay tahay xubinta firfircoon oo ka tirsan midowga Yurub oo si xoog leh uga qayb qaadatay amnigii dib u dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha oo sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa la wadaagay dadaallada ay Soomaaliya ugu jirto barnaamijka deyn cafinta iyo kaalinta uu Bangiga Horumarinta Afrika ka qaadan karo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadlaha ee hoggaaminta suuban. Madaxweyne farmaajo ayaa abaalmarinta la qaybsaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki kanta saddexaadna ka qaatay nabadaynta isdhexgalka dhaqaalaha ee Afrika kuwaasi oo lagu siiyey iskaashiga saddexgeesoodka ee nabadaynta isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda Afrika gaar ahaan geeska.